السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. On behalf of the organizing committee, I'm here to give the closing ceremony, closing remarks, and say first thanks for the distinguished guests for coming here, taking time out, although with the difficult schedules, and showing the generosity for sharing the time with them here. We would also like to pray for the groom and bride, brothers and sisters who are also here, and would like to give a very interesting poem in Somali language. I thought it would be very interesting and give a share of the brothers and sisters who are here who would like to listen in the mother tongue as well, because every language will have its rights here. مدن يا ليبروي أمان بتشرف كسر قلب شحفلته وما سنتين أنا جو بعض المجاعة يبقى قابل عروسك عند الله هاي أدي يا ما سنتين أجيبته أجيبته سوق قلب حفلته waxaan leeyahay waa muhiim in aan la qaybsano farxadda walaalkeen daahir iyo walaashan farax isna dareensiino muhiimadda caawa kale ay leedahay oo ah in uu inoo aasaasmay qoys muslim ah ee soomaaliyeed ee maanta inagu soo bixi farxaddiisuu leeyahay muhiimaddiisuu leeyahay qiimihiisa ayuu leeyahay walaalkeen daahirna waxaan leenahay waa darajo iyo garaado ugu soo korodhay mararka qaarkood markii dhalinyarada meel isugu yimaado ama xafladaha qaarkood waxaa la sameeya waxa la yidhaha tacaaruf marka raggan isku jira marka tacaarufka inta la wadaa marka qaarkood ay waxaa leeyahay hebel iska bilaabo uu leeyahay magacay waa hebel jaamacad wilaaya dhigtaa barnaamijyada aan wataa meesha ugu dhibka badan marka waa markii lasoo gaaray xaalad ijtimaaciya oo si loo soo wada rag hore uu yiraahdo aniga xaas baan leeyahay afar bay ii joogta kale uu soo sidoo kale markay kugu timaad tiraahdo aniga caasi baan waa sidoo badantay marka waa darajo xaqiiqi qiimaheeda leh marka wixii ka bilaabo cawada iyo daahir booska uu nooga baxay ragga aniga lamid ay ku hadla gosha dhaqan ahaanna dhaqankeena Soomaaliyeed ninka markuu guri yeesho sharaf gaar ah qiimo gaar buu leeyahay waxa la leeyahay hebel gurigiisa maanta inay geeyo oo gogosha inoo dhig laakiin markaad soolana tahay ama doo waa meel kala laada macna iska badan marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo waxaan idin rajaynaynaa guur qiimo badan waara awlaad khayr qabtana ilaahay maaragtay aan ka sii leenahay waa iska gabagabo gaba yar oo dardaarana oo raggana fadhiga kicinayo dumarkana asturana lagu amaanayo una dhiirigelinaya maaragtay ragga naftarkooda inay dumarka wanaagsan islaamaadka xijaaban guursadaan dumarkana ilaah ka cabsadaan is asturana nala qaybsanaya gabay wuxuu leeyahay si aanan khudbad buusi dheer hawsheeda waa iska gabagabaya cidina soo gabagabayo dee maxaa harayaan oo la hadlaayo anaa haray oo maanta Soomaali tiraahdaa gabay wuxuu leeyahay dadka magaca guud iyo dusha waa ka sameeyay gabay horta aan xaqiisa siiyay abwaan ka tegay maahay macnaha laakiin maadaama xaflad aroos ay tahay waxaan jeclaaday inaan la qabto dadka magaca guud iyo dusha waa ka sameeyay misna kala damiiro dariiqaan maraysiyo lama diidi kara calaf haddana dood kalaad tiri damanihii hurdaya dibi dhalay saciisiyo ileen doqoni calaf male warse waxaad ku daysaa darajada ilaahay ruux dadaalaba adna daahir saaxib laakiin daahirku dadkan uu ka tago uu guursado waa daahirka kale ka dambeeya adna daahir saaxib gurdoon haddaa tahay
aan kula dardaarme hay u diid waanada dabnimaan ku joogsan damaska ma fogaadee iyo waxaa la joogtaa inta roobku da-aye dulucdiiyo ku dhaafine dulka dhagaha maqalkiyo iyo amaaha darag macnaa waaku soo wadaa marka wuxuu leeyahay isa ku dhaafine dhagahaysi si fiican wuxuu leeyahay daa'im rag iyo dumar daa'im rag iyo dumar allah nolol isugu daray qofna kelima degi karo jacalakum azwaaja qofna kelima degi karo dunida raaxadeeduna marwa kaa dambaysiyo waa lamaana daacada deerayay ku raacin xabaar macna deerayay ku raacin intaan hoy la wada degin midda damacu kaa galay dabar iyo hoggaan iyo hubso diin madaada daarankaa bilowda da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo da'da maanta joogtiyo ogow dumarku waa labo degan rabbi hanuunsho ka dahiran xumaano daacad kuu adeegto dar ilaah kuu adeecda iyo daysan bilaayada qabto soo wada iyo daysan khayrkiyo xaqa laga daboolo damiirkiyo xishoodkiyo ka maran dux iyo iimaan kala doorada badan aday ku taalo leedahay dantimooga weligiis dabin kama fogaadeen daahba ubadkaaga hooyo fiican u door abaar diirataa iyo qofna dab iyo meel kulul doog iyo xareed iyo har ku doorsan maayo meel abaaroo faafsanoo aan wax ka jirin iyo meel doogahoo nax ka da-ay soomaalidu isla fahmaysaay nina isku doorsamaayo labada dumar soo tilmaaman macnaa saasay geliya waa macna daahba ubadkaaga hooyo fiican u door abaar diirataa iyo qofna dab iyo meel kulul doog iyo xareed iyo har ku doorsan maaye dumarkaa xijaabane sidii ilaahay u dooray u daboolay jirkooda midka doorasa uu gabayga macnaha kudhigiisu ku soo celinayaa markaas uu leeyahay ogow quruxu waa diin dawo guurna waa samir kuwa damacu waale weli wuxuu wadaa kuwan kaa faqal kuwa damacu waale kuwa damacu waale midabkooda doorshe difaacii jirkoodiyo iska diire maqaarka dadka saari karin sha ilan diyaaraya marbaan halayda kulaa u darnaa difaacii jirkoodiyo iska diira maqaarkee dabka saari karin sha damac yuuna kaa gelin caariyaadka diriciyo marada dacalka faydani nin kastaa hidaawado dadka kama hitirijo waxaa waxaad adigu leedahay special wow ana waa wax dad kula leeyahay different daawashada aflaantiyo daman hees iyo music danteedii ku ilowday dulmi iyo xan mooyee ka maran dux iyo iimaan dooqaygaa ku raaciyo dadkaa kuugu jecelahay daraaddaa ma sixdo ana adiga ka dar dhowr maalin dabadeed xiisuhu markuu dago dacanuka jecelka baami hore soo sara maari markaa runtaan isugu yimi xiisuhu markuu damo dacanuka jecelkii guduma wehel ma noqotee muran iyo dagaal iyo adaan dunida kuu nacay ifurku dooni maaye maqashii dalaaqada ilaahay ku doorshe madaxayga iida erey darisku soo baxo waxaa kaaga duug roon inaad doob ahaatee inta balaayadaasi rafaadkaas u qubsan lahaa inaad doobkaaga saata kuu dhaaf inaad doob ahaatee qalbigii daxalaysta waanadu ma deeqdeen ka toog labada daarood midna darajo ma lahane guri dumay ma fududeen marka waa lagu fududaaday kabacdi dowlada la isu dhalay iska dhib badanka markay cunugga weydiis la dhaafsiiyo hadhow qoys meesha ku burburo intaa psychological cunugga effect weyn ku leeda dabcan la dardaarmaya inta waxaasoo dhan
ilmaha iyo adiga iyo waxaas uu qabsan lahaa iska ilaaliyo leeyahay oo jecel ayaana ka daranta waxa ka dambeyn doonta fufur iyo baaga ku dhacay deeray ku raacine intaan guri la wada tegin mida damacu kaa galay dabar iyo hoggaan iyo hubso diin ma leedahay dadka kii ilaahay khayr la doono dhammaantii diintu waafajiyaahe dumarkaa xijaabne sidii ilaahay u dooray u daboolay jirkooda midka doora sax ogow qurxu waa diin dawo gurna waa caraf durur soo hilaacdiyo dayaxoo habeen bara sacab lama dul saareen xural caynta dunidiyo duca qabooyinka dhowrsan duruftii ku haysiyo danta kuguma nacayaan helping hand supportive xural caynta dunidiyo duca qabooyinka dhowrsan duruftii ku haysiyo danta kuguma nacayaan deero iyo saluug ma leh dembi iyo xasarad ma leh dood iyo khilaaf ma leh wax islaamku diidana damiirkooda ma ogola daartii la geeyana marna nuurku kama damo ducadiyo adkaartana kama daala afkooda munkar iyo durbaan iyo aroos looma soo digo daawdhaafka gurigana ma ogola daf iyo mirab guriga daaradiisana duruustiyo tacliintiyo dugsiga kama fogaadaan deganaanta edabtiyo samirkiiyo dulqaadkana qalbigaa ku tiirsada deganaanta edabtiyo samirkiiyo dulqaadkana qalbigaa ku tiirsada dugsi lagu nagaadiyo darin aad ku gamaadiyo soo dhaweyn deeqiyo daryeel aad ku qanacdiyo xormo ruux aad dabaqdiyo daacad ku adeegtiyo dayma aad ku farxdiyo tibna hadal macaan iyo gacan dabacsan naxariis kuwa loogu daawgalay in helaa ma daayin weli ammaantii dumarka muslimaadka wanaagsan wada micno ugu dambayntii gabagabada wuxuu leeyahay dadkoo jiifa badankii intaan sheekhu daakirin biyo diiran oo kulul marwo kuu diyaarida dar allah ku dhaartee midkii loogu daro caraf liimaanta dunidiyo daarta aakhiru helay dumarkaa xijaaban sidii ilaahay u dooray u daboolay jirkooda midka doora saxi ugow qurxuwaadii dawo gurna waa caraf amaasadii gabaginkasiguudawo waana officialna way noo xiran tahay waana maasantii walaalkii kuridinaa Thank you very much, Brother Abdul Qadir, for your very beautiful poem. Although we couldn't understand it, but I'm sure that it was very beautiful. So finally,